وحسي هرسالة اللوغو ماموسي حارون تدهيغان كي مغالي ده جيجيجا حفلد عروس ودريد بلادان اللوغو مقعدر عروس كي قرنيغا اي مدني مدى الصوماليات واربحين مورتاسكو سابسن وحي نويغا يا وريه فرح بدي waxa madasha shirarkii sayid maxamed abdullahi xasan siher saraah oo meeqaam sare leh uga dhacday arooskii midnimada Soomaaliyeed arooskan oo isku calfadeen 29 lamaane ayaa waxa loo qabtay xaflad aroos oo aan hore uga dhicin geyga Soomaalida taasoo ahayd mid soo jiidatay dareen nagelisay quluubta guud ahaanba dadka afka Soomaaliya ku hadla waxaan xafladan aroos wadareedka midnimada Soomaaliyeed ka soo qayb galay hoggaaminta ugu sareysa xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyne ku xigeenada wasiirada deegaanka shaqaalaha dawladda odayaal dhaqameedka culimada diinka qurba joogta deegaanka iyo marti sharaf kale waxaana xusid mudan in xaflada arooskan la qabtay ee ahayd mid ku qotanta go'aamadii ka soo baxay shirweynihii 19aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka ee ka qabsomay degmada Raase ee gobolka Afdheer taasoo markii hoggaaminta sare ee xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku soo bandhigeen kulan weynaha in laga wada tashado nidaamka haybsooca ama isirtakoorka ee ka dhex jira qabiilada Soomaalida kadib dood dheer iyo falanqeyn dhan walba ah waxaa la isla qaatay inay waxba kama jiraan tahay haybsooca beesha sharafta leh ee gabooye ay ku hayaan beelaha kale ee Soomaalida go'aankii shirkaasi ka soo baxay ina xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ballanqaadkeedii kaga dhabaysay oo ay hirgelisay sida lagu yaqaanay iyadoo ahayd mid ay dad badan isweydiinayeen suurtagalnimada arrintan adag ee dhaqamiga noqotay taasoo ay horey ugu guuldareysatay dowladdii Soomaaliya oo isku dayday jabinta fikirkan kumanaan qurba joogta Soomaalida ee ku dhaqan wadamada dayax higsada ayay ku adkaatay jabinta fikirkan beel haybsiga ah iyadoona qaarkood ay la yaabeen wiil iyo gabadh isku diin dhaqan af oo isku isir ah oo isguursaday halka wadamada ay joogaan ay ka dhacdo inay isguursadaan nin iyo nin naag iyo naag balse aysan la yaabin haddaba dhalinyaradan oo ah kuwa iyagu si xor ah isku jeclaaday isla markaana go'aansaday inay wadaagaan noloshooda mustaqbalka kana soo kala jeeda beesha gabooye iyo beelaha kale ee deegaanka oo ka kooban 29 lamaane ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka taageertay dhanka kharashka arooska iyada oo xukuumaddu siisay guryo si casri ah u dhisan oo loo qalabeeyey iyo weliba kharash shaqaabuur loogu sameynayo si meesha laga saaro fikirka kudirikuteenka ah ee isirtakoorka ah ama haybsooca ah ee qarniyada ka dhex jiray Soomaalida dhexdeeda waxayna xukuumaddu u qabatay arooskii qarniga ee midnimada Soomaaliyeed iyadoo xukuumaddu cadeynaysa in labadii qof ee Soomaaliye ee islaata aan wax isu diidi kara jirin arooskan ayaa wuxuu ka koobnaa laba qaybood iyadoo qaybta hore lagu soo bandhigay habdhaqankeenii hore ee qadiimiga ahaa khaasatan dhanka labiska hidaha iyo dhaqanka iyo dhankii madadaalada arooska ee ahayd booliska iyo maxkamadda sidoo kale waxaan meesha ka maqneyn xujadii xeerafurka oo dubdhaxaad u ah dhaqanka Soomaalida magacaaga wax weeyaan dadweynaha adoo masraxa ku soo dhawaanaya dadweynaha u sheeg iyo guriga wax weyn magaca Roble Maxamed iyo magacayga ninkan oo yidhi magacayga waxa la yiraahdaa Qude yaya ninkan magaciisa waxa uu ku sheegay Qude la yiraahdaa buu yidhi Masar Qude muxuu sameeyay dambigii salaama soo koobi karo Facebook baa iskaga jiribay iyadoo wax weyn hawl iyo wax weyn munaasabada farxadaas oo wax weyn la sacabaynayo la faraxsan yahay oo intaas oo aroos meesha loo joogo facebook wuu iskaga jiray ninkani dambigaa lagu seeday ma qabtaa dood baan ka qabaa haa joog ama qab ama haa qabin waa lagu qabatay maxkamadda iska weydiinaysa halkaa taagno toddoba isba lagu xukumay laakiin qaybta hore la eegi hadii ku fiican qaado aan beel baa lagu qaadi ayay maxkamaddu ku garatay toddoba hees maxkamaddu toddoba hees sabab ay ku xukuntay inuu heesayay ay ogtay weyn umalay saddex noor mari bal horta saddex balag baha la ilulay waa boqol kuno mayl bartalayga baaqi jacaylkayga baay balag baha la ilulay waa boqol kuno mayl
halka qaybta labaadna lagu soo bandhigay habka casriga ah ee aroosyada maanta caalamka ka jira sida faraanti geliska, keeg jarista. waxaan sidoo kale xusid mudan in booqashadii ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Ahmed ay ku soo beegantay xilli ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya deergar ugu jirtay qaban qaabadii aroos wadareedka midnimada Soomaaliyeed ee dhalinyarada istoortay, isla markaana ay dhalinyaradan fursad u heleen inay ra'iisul wasaaraha dalka kula kulmaan hoolka shirarka ee kaaliwan hortiisa, taas oo bogaadiyay ra'iisul wasaaraha dalku qorshaha xukuumadda ee lamaanayaashan, iyadoo ay weliba xusid gaar ah mudan tahay in ra'iisul wasaaraha dalku khudbadiisa ku xusay halyeeyadii deegaanka u soo halgamay ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Cumar Samatar, iyadoona hoolka loogu qabtay dhalinyarada iscalmada arooska uu yahay hoolka loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. በኢትዮጵያችን ታሪክ ውስጥ ዛሬ ያለን ማንነትና ሉዓላዊነት ከእነ ደጃዝማች ዑመር ሰመርተንና ሰይድ መሐመድ አብዱላይ ሐሰን ብሎም በስም ዝርዝሬ ከማልጨርሳቸው የኢትዮጵያ ሶማሊ ልጆች የደምና አጥንት መስዋዕትነት ውጭ የሚታሰብ አይደለም። taariikhda fog ee dalkeenu soo maray jiritaankeena iyo madax banaanidaan maanta haysano ee aanu ku noolaaneyno waa mid ku timid halgankii ay wadanka u galeen halyeeyadii sida Dajjaalmaash Cumar Samatar iyo waliba Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo waliba kuwa aad u tiro badan oo aanan magacyadooda halkan ku tirin karin oo ah halgamayaasha u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isla markaana naftooda iyo dhiiggoodaba u horay dalka. haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka qayb galay munaasabadaasi aroos wadareedka qarniga ee midnimada Soomaaliyeed ayaa hadal taariikhi ah halkaas ka soo jeediyay. warbixin murtaas ku saabsan waxa markale noo eegaya wariye Farax Bade. madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka soo qayb galay farxadda munaasabada arooska qarniga ee midnimada Soomaaliyeed ayaa hadal dhaxalgal ah ka soo jeediyay halkaas isagoo madaxweynuhu ugu horeyn u hambaliyay lamaanayaasha iscalmaday uguna ducayay reerkii lagu naso ee kala hela gabadh iyo caano wiil iyo caano, sidoo kalena sheegay in arooskan uu yahay mid jabinaya isla markaana meesha ka saaraya fikirka haybsooca iyo isirta koorka ee qarniyada badan ka jiray Soomaalida dhexdeeda. arooskanina uu yahay mid taariikhda Soomaalida iyo caalamka baaldahaba ka galay. runaantii caawa waxaan dhihi karaa waa habeen taariikhi ah oo aan dhihi karo waxaan ku guuleysanay qorshihii hadda kahor waxa weeye shirkeenii raaso lagu go'aamiyey ayaan ku guuleysanay. saan wada ogsoonahay dhammaanteen aan ka dharagsannahay cid kastoo Soomaaliya, dadka Soomaalida waa dad sharaf badan, waa dad wanaagsan, waa dad waxa weeyaan dhibkooda iyagu xalliya markastaba dhibaatadooda xalliya weeyaan. waxaana ugu sii wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed baan dhihi karaa. qoys kasta oo Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay dumar buu ku dhisan yahay. inta hadaan kasii gudbo ujeedada caawa halkaas ku nimid waa arooska lagu magacdaray midnimada Soomaaliyeed. arooska waxa weeyaan lagu soo afjarayo haybsoocii iyo takooridii lagu sameynayay beelaheena Soomaaliyeed ee qaaliga mid ka mid ah, taas oo meesha lagaga saarayo haybsooca ama waxa weeyaan khaladaadkaas faraha badan ee qarniyada soo jiray. waxaan leeyahay caawa ayaa ugu dambeynaysa. qoysaskan ilaah ka dhigo qoysaskii waxa weeyaan bashbash iyo barwaaqo, adduunyaa filnimco, aakhara filjanno, farxadooda kuwa isjeclaada oo isku samra oo isku wanaagsanaa oo u wad badan iyo caruur badan oo xayr qabta iyaguna dalka iyo naftooda iyo waalidkoodba anfacana. aamiin baan leenahay ilaahay arooskan khayrkiisa iyo wanaagiisa iyagana ha siiyo, annagana hana siiyo. hana noqdo waxa weeyaan taariikhda arooskii arintaa soo afjara ee la tixraaco ee arinta loo tiraa ilaaha ka dhigo walaad kharqa taala karsiyo kheer qabow oo wanaagsan allah ka dhigo oo gabadh ku wada curta. marka horeya gabadha ku wada curta, gabadha inay ku wada curtaan baa lagu ducaynay. gabadhu waayo marka gabadh lagu curto reerka gabadh ku curta reer kale uu ka qabow yahay
وكان في عيني غير قبر كل عرطة يسوسها وما تقنيه غير قاطو قبر كل عرطة وقبر ده كل عكسيه وين اللي كل عكسيه وحوي وبرواقه لا ما ضل واسح لكن قبره ويك قبويه وحقيقوي قبرها يقول إيش أيها السجال هذا شعيل بيسوق زين شعيل كعيد كستو أو بيشة صومالية هي بيشة وبحمرة إن يسقون سان حق بوليهن إن يسقون دين حق بوليهن هذه وحويا على عضو اللي بعتكله كوتشتة على حمار الصميسة وشرع دره بلاد ماذا الملك كوتشتة دين تنا الملك كوتشتة أرنت أصلا السدعة كوساف شرنتو مدحوينها هي أردن ككل كبوري ومدة صومالية الملك استوى يجوعان جارهان دولتها أفو صومالية كهلا يقرب جوكت صومالية يكون الدافع عالم كا إن أراس كان قرن جاء من مدة صومالية وكدي الشيء يكون رنان لجو ترتره يصير تكار كصومالية كجرا ونقضاء وأراس كنا ما أنت عاون لنا هاي ونكون فرح سنة هذا وحويا موردن تتوسع وين فرينا هلكن تتوسع وين وفرينا لفت هذا وهلكن بكم تاي صوتها وحنو فرينا إن قنعنا ولا لذن وإن لا رشة ولا لذن أروس كوي إن المحن كرا قنعنا هلكو فرينا وحوي عدك السؤال كفرينا تين التاني يدك اشتال وبيين إذا هلك المحن فرينا وأنت تتوسع وتشوفه وحويا تنت الشعب كارو فرينا لكن حمود الله تعالى تأوفر لذا تحسن قنيسا مركب حان لي هاي أرنتنا ما هو أحلى سكو خاص بيا وحويا نظام خاص باللي بقلي لكن وحالة عدينا يا إن لبعض يقف إشعلاته الربطان السكيو سومالي ده نحن ده قارهان وحوي محان كنا بيشين شرفتي احترامكم مدن الجوية وحويا إن إيادنا وحوية لابتهاي بيلينا كلي أو أرن تاسو وحي لشيغي أي وحمك مجران تاي تاس إن خوص لغا حريقو أي لو باين خوص لغا حريقو بقول لكم إيادة بلا شكيا إن خوص لغا حريقو لكن قفكو إنو دي قبرنو قرسن ايو لبادة دي نعبا هدو ويلكو قبرنو قبويا قرسن ايو دوائنو قاري كارو مزولي دي دوائنو حقيقيا أو إيادنا ربطو وينو حقيقيا نانك كرنا وأينه وحوي يسقون حقيقيا قبل لا ينو دقن كرنا حقيقيا أنت هم من قرن سان شروط كحدا سدا قبائل كلا الصومالي دا أي سميان مثل مدة ومن قرن سارت هذا مركا عيد كستو خصيصه ديران كصومالي دا دولها صومالي دا يشاركنا هاي أما أفريقيا وحوي متقن جيس كأفريقيا قرب تشوكته oo iyadu ahayd in laga barto maanta waxaan inoo aan sameeyney waayo waxay joogan wadamada dayax ka soo dhaamiyay ee dayax iyo durraa korkooda ka soo dhaamiyay ama halka tagay joogan ee ilbaxnimo halka gaadhay kuwaas inay hore u dhameeyaan oo waxan inay ka baxaan lagaganay daydo ayay ahayd meel kasto Soomaali jirtana waayo waxan ku codsanaynaa inay go'aankan saa u qaataan madaxweyne abdi maxamuud umar ayaa wuxuu ilaahay ka bariyay in dhaqanka haybsooca uu ka dhaxsaro soomaalida dhaxdeedu ay noqoto mid inay bari jirtay laga sheekeyo ilaahay waxa ka bariyay arintaas halka ku soo xilinto oo sheekay sheekay waa waxa saa jiri jiray leeyda laga sheekeyo oo ila waagi waxa soo jiri jiray hada tanan abuurnay waxa deegta aan maxaan abuurayna barini kasta waxa weeye maxaan ku raadiyay tiisi ba talaba oo kortaala cid waxaan ku raayay deeg geed oo nolol ma jirto laakiin maskaxdaadu waxaad ku haysataa 20 sano kadib halka la gaari doono ama dadka 100 sano kadib noolaan doona ilaanagu waxa wayan 100kii sano ka horreeyay lagama shaqeynin 100kii sano ka horreeyayna lagama shaqeynin 100kii ka soo horreeyayna lagama shaqeynin marka waa shaqeyn noo taala waajibaad noo taala oo Soomaali oo dhan u taala yeynay gudineyna Soomaali oo dhan baa u taala Soomaali oo dhan baan aya maxaan ku raay iyo gudaneena waxaad ku fikirtaa way dhici waana wax jira waana laga sheekeynay 100 sano kadib bal aad maskaxdaada gasho waa bari uu 100 sano kadib waa goor 100 sano kadib waa wiilkaaga aad dhashay hadda aad dhashay caawa waxa weeye maxaan ku raay caawa dhashay oo 100 sano jira 100 sano nin jira mu jooga hadda way talinayaan de way saada ma talinayaan بقول سنو بقولي توان يشان نيكي جري شركي راسو كو جري أوري راسا بقولي شاية توان سنو
marka boqol sano kadib waxa laga yaabaa inaad wax weyn weeye maaha wax weyn waa wax yar boqol sano waa wax yar waa berri weyen adu ma noolaan mise ma noolaanaysid waa wax kale taa iska daa laakiin sanadku muu badan yahay ma badnaa waa wadaadka boqolka sano jira haddaad taraa imisaa noolayd wuxuu dhihi maana noolaa unba saas weyen marka boqol sano waa yartahay waa berri oo keliya marka boqol sano kadib haddii arrintan la sheego boqol sano keliya maahe saddex sano kadib arrintan in laga sheekeeyo sheeke sheeko in la yidhaaho marka shaqadani shaqa soomaali oo dhan u taalla waajibaad soomaali oo dhan u taalla ayaan ka qabannay mar haddaan soomaalida geeska afrika waajibaad u yaalay qabannay inay nagu taageeraan xaq baan ugu leenahay iyaga nafteeda madaxweynaha dowladda deegaanka soomaaliya iyo itoobiya mudane cabdi maxamuud cumar ayaa wuxuu hadalkiisii kusoo gebagabeeyey in xukuumadda deegaanku ay sii wadi doonto sii xoojinta dhaqanka iyo midnimada soomaaliyeed maadaama uu dhaqanku ka turjumayo jiritaanka ay ummadi leedahay